tababarkan oo muddo 2 toddobaad ah u socday ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar ee magaalada Burco oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsatada gobolka Togdheer isla markaasina ay fulinaysay jaamacadda Golisa ayaa habeenimadii xalayta lagu soo xiray hoteelka Haza ee magaalada Burco waxana tababarkani kor lagu qaadayay aqoonta iyo xirfadda ganacsatada Mustafa Sheikh Maxamed Umar gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Togdheer ayaa ugu horeyn halkaasii ka hadlay waxaana uu faahfaahin ka bixiyay tababarkaasi iyo muhiimadiisa waxaan isugu nimid maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 weega tababarkaasi oo rugta ganacsiga gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalan talaana waxa ay in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha ganacsigii ballaadho wax soo saarkiisu kor u kaco waxay imanayaan shaqaabo inta badan waxa laga yaabaa waxa la yiraahdaa 900 shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar ee kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqo abuurka u sameeya meeshana ay ka baxdaa aqoon darradii taasoo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu fail garoobo ama uu socon waayo oo xidhmo ama uu koriba waayo laga yaabo 10 sanoad ka hor inuu taagnaa ama inuu sii taagnaado idinku wixii la geliyaa ka muuqdaa inaa gobolkiinii ganacsigiinii iyo dadkiinii aw shaqeynaysa inay gelisaan baa looga baahan yahay geesta kale bara saabka gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis ayaa bogaadiyay tababarkaasi lagu tayaynay xirfadda ganacsatada gobolka Togdheer inaan hambalyo iyo ducada aan uga diro ardayda maanta halkan ku qalin jabisay ee ka qalin jabisay seminaarka soconayay muddada ee kula saabsanaa in maaratay kobcinta ganacsiga runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama trainka ay barteen uu noqdo kii anfaca maanta waxaa muuqata in rugta ganacsigu dee ay noqotay rugtii saxda ahayd ee qorshihii loogu talagalay iyo sababaha loo abuuray in la helo rug ganacsi gobolku yeesho ka turjumaysa maanta waxaan hal ka soo qayb galay oo si baan u yeeshay dhalinyaro firfircoon oo jaamacadihii ka soo baxday oo ganacsigii ay Chamber of Commerce ay u sii tababarayso runtii waa farxad runtii aad iyo aad weyn bay ii tahay aniga qaar ka mid ah ganacsatada ka faa'iidaystay muddada uu socday tababarkaasi ayaa ka mahadnaqay sida ay rugta ganacsatada gobolka Togdheer u taageerayso isla markaasina u kobcinayso aqoonta iyo xirfadda ganacsatada isuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer Cabdi Maxamed Ismaaciil ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadaasi waxaana halkaasi lagu gudoonsiiyay shahaadooyin kala duwan ganacsatada ka faa'iidaysatay tababarkaasi muddada uu socday rugta ganacsiga waa ragga mas-uuliyiinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer jooga waa markii ugu horeysay ee ay seminaar sidan oo kale ay qabtaan marka waxaan leeyahay war ganacsatada gobolka Togdheer gacan ku siiya wuxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyay u bixiyay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan ومحمد مطن قبل احير يل تي في برو